xildhibaanada oo ka tirsan xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka hadleen dagaal beeladii maalmihii la soo dhaafay ku soo noqnoqday deegaanka ka tirsan gobolka Hiiraan. Xubnahan ayaa waxa ay sheegeen inay tahay wax laga xumaado in waqtigan oo lagu jira xaalad adag in dagaal beeladyo ay ku soo noqnoqdaan deegaanka ka tirsan gobolka Hiiraan. Nabadoonnada iyo siyaasiyiinta iyo weliba sidoo kale maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa loogu baaqay sida ugu dhaqsiyaha badan inay u istaagaan sidii xal nabadeed looga dhex keeni lahaa maleeshiyaadka halkaa ku dagaalamaya. Waa kuwan haddaba xildhibaanadan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ka hadlaya dareenkooda ku aadan dagaal beeladyada halkaas ka jira. Waxaan ugu baaqaynaa inay nabadda ay doortaan, nabadda ay qaataan, sidaasi lamida. Waxaan rabaa inaan tacsi u diro meelo badan buu colaad ay ka socotaa oo gobolka Galguduud dhexdiisa ah, Galensoor iyo zoonahaas iyo xuduudda inta ka socoto. Iyadana waxaan rabaa intii ku dhimatayna waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo intii ku dhaawacantay dagaaladaas inuu Ilaahay u booga dhaya ayagana oo ay ka fiyoobaadaan. Waxaan marka horeyso leenahay Rabbi subxaana wa tacaala ha u naxariisto intii dagaaladaas iyo dirirtaasi ku dhimatay, inta ku dhaawacana Rabbi subxaana wa tacaala dhaawacooda ha u bogsiiyo si degdeg ah insha allahu. Marka xiga waxaan leenahay dadka walaalaha dirirta iyo dagaalka meeshaasi ku haysto inay dagaalka joojiyaan oo ay heshiis qaataan, oo dadkii u ahalka ahaayee nabadoonnada iyo ugaasyada iyo dadka cuqalada ah ee arrimaha noocan oo kale ah markay dhacaan ka tali jiray ay taladooda maqlaan. waxaa macruufa guud ahaan Soomaali, gaar ahaan labadaasi gobol aan ku naqaanaa, markuu roobabka iyo raxmada Rabbi subxaana wa tacaala uu siiyo, hadba meeshuu ka daa ma ahna meesha kale sida badan, in loo daaq iyo soof tago oo xoolaha iyo ay u aadaan daaq. Dagaalkaasi wuxuu socdaa muddo 15 maalmood ah. Dadkuna waa dad reer guura ah, xoolo dhaqata ah, marba meel u guura. Waxaan ku baaqaynaa haddaanahay xildhibaanada reer Hiiraan ee meeshan galabta fadhiya in dagaalkaas la joojiyo, ay u istaagaan labada maamul ee dowlad goboleedyada ah, ay u istaagaan labada maamul ee gobolka Hiiraan ee muxuu ahaa gubernatoriyaasha ka ah iyo dowladda dhexe. Ma rabno in dad walaal ah ay isku dhintaan iyagoo wax micno darro ah ku diriraya, oo muxuu ahaa deegaan iyo guuris iyo muxuu ahaa naq iyo roob ayagoo ku diriraya. Waa la kala guuraa, Soomaali waa isla degtaa, Soomaali way muxuu ahaa waa isku taraafashaa, dhamma dhanka kale waa u guuraa. Waxaan rajaynaynaa in nabadda loo hoggaansamo. Taliyaha qaybta 12-aad General Tredishi oo meeshaas nabadeen ka waday baryahana joogay, in lala shaqeeyo labada dhinac ay u hoggaansamaan jananka iyo shaqada uu meesha ka hayo, dhexdhexaadnimada uu meesha ka wado, in maaragtay dagaalkan soo noqnoqonaya sanadadii ugu dambeeyey uusan mar kale nagu soo noqonin, in maaragtay maanta iyadoo lagu jiro 2019 haddana uu dalkeeni ka socdo dagaalo, runtii waa wax laga xumaado iyadoo lagu fikirayo maaragtay horumar iyo in hore loo socdo. Anaguna waxaan leenahay maamulka Hirshabeelle, madaxweyne Waare iyo madaxweyne Xaaf arrintaas iyaga laftooda door ay ku leeyihiin inay qaybtooda ka qaataan. Dowladda federaalkaani waa dowladdii federaalka ahayd oo dalka madaxdu ahayd, madaxweynaha jamhuuriyadda iyo prime ministerka iyo sida guddiyada loogu magacaabay qaybaha kale, dhankaana guddi nabadeed oo dadkaas soo arko oo duruufaha qabaan iyo waxay ku sugan yihiin iyo dhibta jirta ay soo daraaseeyo, waxaan ka codsanaynaa in guddi loo diro oo ka kooban labada gobol, oo ka kooban labada gole, oo ka kooban dowlad goboleedyada, si dadkii loo kala xaajeeyo, waxa meesha ka jira si run ah wax looga qabto. Laakiin haddii la yiraahdo oo hal nabadeeyo, nabaddu waa imaan doontaa insha allah, markay isku daalaan. Laakiin waxaa la rabaa ficilka dowladda leh iyo ficilkeenaba inuu meesha ka muuqdo. Xildhibaanadan iyo xildhibaanada kale waxaan leeyahay inay meel goobihii lagu dagaalamay tagaan, waxa la isku hayay soo ogaadaan. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Goodax Barre oo isna kulanka maanta ka hadlay waxa uu sheegay inay jiraan dadaallo lagu doonayo in xasilooni loogu soo dabaalo deegaanada ay colaaduhu ka jiraan, hase yeeshee waxa uu xusay in dadaaladu ay yihiin kuwa gaabisa marka loo eego siday u soconayaan iyo dagaalada maalmihii la soo dhaafa dhacay. Cid kasta oo ka tirsan dhinacyada nabadoonnada dowlad goboleedyada dowladda dhexe ee Soomaaliya ayuu ku sheegay haddii aan si dhaba wax looga qaban xaaladan in markaasi lagu ceeboobi doono. Waa lagama maarmaan dowladda dowladaha muxuu ahaa dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexeba inay gacan ka geystaan. Waa ogahay in dadaallo socdaan, laakiin dadaalladaas waxaan aaminsanahay in ay gaabis yihiin, maxaa yeelay inta dad dhinto la sheegayo
ومدة دير ودلال كسعودي وح لودل قادة كرماء قفوا الباكو عيبوا بايا هاوه الرئيان ردونا دا يسابان ردونا دا ديغانك مامل قول ايدا دا هاكو حيغان دول دا دحيا هاكو حيكتو لكن إن دلالكو بطو وحانو كلاوا دع جرين وانا الحل جرين marka in maanta ay muddo as dheer qaadato walaad aan istaag lahayn waa wax runtii naxdin leh waxaan ugu baaqaynaa dhamaan ka dagaalamayo iyo ka odaga ah iyo ka muxuu aha dawladda oo ahba intaba in la gaaray waqtigii muxuu aha istaag lahayn dagaaladan ku soo noqnoqday qaybo ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa muddooyinka la soo dhaafay waxa ku dagaalamay Maleeshiya beeladii halka ku wada sugan waxana loogu baaqay maamul goboladeeda Galmudug iyo waliba sidoo kale Hirshabeelle inay sidoo ugu dhaqsiyaha badan ugu istaagaan sidii xal nabadeed loogu raadin lahaa guud ahaan dadka iyo dunida halka ku sugan Cabdi Faxan Kalgacal warbaahinta dalsan Muqdisho